mukhtaar robow waxa uu la soo xiriiray idaacadda VOA waxaana waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya la yeeshay Haaruun Macruuf maalintii shalay waxaan idin soo gudbinay qaybtii koobaad ee waraysigaasi qaybta labaad ee waraysiga ayaa waxay ku bilaabatay sida tan waraysigani waa waraysigii ugu horreeyay bixiso tan iyo intii aad ka soo baxday shabaab tan iyo intii lagu xiray muddo aad u dheer weeyaan waxaan wax yar rabaa inaad bal dib u celiso dadweynaha maalintii lagu soo xiray iyo sidii lagu soo xiray iyo ciddii ku soo xirtay walaal maalintii lagu soo xiray waxay ahayd 2018 bishii 12 13 oo khamiis ay tahay ay ahayd ka hor intaan la soo xirin ninka joogay Amisom secretary u joogo Etoobiyaanka ahaa ayaa wuxuu sameeyay dad buu isoo diray kadib waa ii hinjiray waa ku xirayaa wuxuu ugu yiri anigu qolada Muqdisho farmaajo waxay dhahaan baan yeeli doonaa ogow waxaan ku iri dadna way la joogeen oo markhaati amaanta waxaan ku iri sidaa oo kale maanday kuma joogo wadanka iman xiri kartid murashaxaan ahay si sharciya meesha ku joogo kadib maalinkii la shirqoolayay waxa la shaqeeyay iyaga Abdulqaadir Shariif Sheekhuna ninka la dhaho baarlamaanka markaa joogay isaga ay wacay murashaxiinta oo dhan baa la wacay inuu buu yiri waan irid baabuurkayga ugu dambeeyay iridii markay baabuurtii wada galeen kaygii ganjeelka lagu xiray si uu u gelin ganjeelkii la qabla siiyay banaanka lagu xiray kadib Etoobiyaanka inuu soo qamaamay idan labaska Amisom xiran bay ahaayeen kadibna iyaga asaasi uu afduubay jildiday ugu sameeyeen hantida iga dhaceen dukumeentida iga dhaceen 3 saacadood bay hayeen 3 saac kadib adigu 5 saac iyo hoogaa bay ahayd markii 8 saac iyo hoogaa markay tahay ayaa Saadiq Joon baa yimid hortiisana ciidankii xaramacado oo weerarkeeda xooggiisa loo keenay baa joogay waa la murmay oo Addis Ababa loo qaadi iyo Muqdisho loo qaadi bay ku murmeen korkayga waxaa markii dambe sara markay Muqdisho in la soo qaado marka dadka soo xiray waa Amisom gooni ahaan Ethiopia weeyaan qolada secretary la dhaho marka maxaa lagu soo xiray aan kaa dhaxgal horta intaana sababta u gudbin intaad sababta u gudbin koonfur galbeed in la afduubo doorashadeeda waxaa la ii soo xiray 77 cod oo koonfur galbeed ka iman doonto in sida la rabo loogu tasarrufo kadibna lagu guuleysto oo lagu soo laabto ayaa la ii xiray meesha dad murashaxiin lagu soo xiray meel haddii doorasho lagu aamini karaba ma ahan marka meesha meel doorasho ay ka suuroorayso ma ahan waaye isug marka wax yar isug marka uu ku haysto weeyaan oo nimankaan uu haya waaye wax yar isug marka waxaad ku doodaysaa adiga in sababta lagu soo xiray in laga joojiyo tartanka maxaan ku idhaahdaa sida aad sheegtayna codadka ka soo baxaya koonfur galbeed dhinac lagu hubsado eedihii waxaan rabay wax yar inaan ku laabtay yaa doonaya in Addis Ababa lagu geeyo ma Etoobiyaanka mise Soomaalida Etoobiyaanka generaalka meesha joogay wuxuu rabay in la iqaado Addis Ababa magaalada oo dhan xabad bay noqotay iyaga naftooda way yaabanaayeen argagax aad u badan baa ka muuqday marka waxay rabeen inay iyagu gacanta ugu hayaan oo xagga ii wataan marka kabacdi go'aankii wuxuu noqday xamar in lagu keeno bal halka ka bilo keenistii xamar iyo maxaan ku idhaahdaa haddii su'aale lagu weydiiyey haddii shuruuda lagu soo hordhigay wax laga codsaday haddii jiraan Saadiq Joon bay isoo diideen Saadiq Muqdisho u keenay guri madaxtooye agteeda ku yaalo telefoon la soo baxay wuxuu yiri magaaladii xabad baa ka socoto baydhabo waa kana meeshaan aad joogtaa dadkii kacdoon baa jira waxaan kiciyay alaana damin kara dadka la hadalo xabada joojiya dhaw ugu yiri waa gartay marka waxaan ku iri xabada idinka bilaabay jooji anigu xabadna bilaabay magaalada amaan bay ahayd intaadan iman abaa qasay idin Allah hadli maayaan ku iri halkee ka hadal buu ku dhahay ma idaacadda dawladda mise waraysi bixi buu idaacadda la hadal telefoon uu ila soo baxay hadal oo dadka xabada joojiya oo waa nabad qabaa kan waayo dhaw ugu yiri ayaan ku iri ma ila suulaysid xabadana magaalada nabada ee ala bilaabaan ku iri xabad dawladda Soomaaliya markay ku soo xirtay oo lagu keenay xamar mas'uuliyiin ama ha aadaan kuwa dawladda dhexe federaalka rayidka ama laamaha amniga intay ku soo hor fadhiisteen ama xeer ilaaliye ma ku yiri sababtana ku soo xirnay eedaan kugu soo ogeynaa waxaanan kugu haysanaa hadii horta xeer ilaaliyuhu
intuusan xabsi igu iman soo qaanuunku ma ahaan lahayn marka horeba in warqad la iisoo jarto anigu si sharci ah baan u tartamay shuruudo ayaa murashaxa loo soo dhejiyey koonfur galbeed shuruudihii baan buuxiyey shahaadaan qaatay si sharci ah oo toosan baan u socday cidna wax ma aanan yeelin horta heer ilaalin iyo haddii lasoo maraayo sharci markaasoo ma ahayna marka cabsiga kadib aa lasoo mari lahaa marka meeshii ugu horreysay lagu geeyey marka wax yar si kooban waad uga hadashay su-aashii ugu horreysay halkee lagu geeyey oo lagugu xiray go-aankaasi yaa bixi xafiiska Fahad Yaasiin baa lagu xiray qol kamid ah bal marka aan hay-adaas tagay qol sandaruusho taliya u deganaa qol ku degan baa lagu xiray 9 biloodna meeshaasaan ku xirnaa. waa gartay inta lagu haynayo iyo maxaan ku idhaahdaa intaad meesha joogto wax xuquuqad leedahay ama aanad lahayn eeda lagu haysta hadday jiraan haba yaraatee cid kuu sharaxday ma jiraan ma jirin fariimo qaab daran oo isoo gaanayay way jiraan ninkan ama sidanaan u haynaynaa ama wadan kale in loo tafxiilo ogolaado iyo waxaas waa jireen taasna waxaan ku eri marba ugaaskaygu i yimid ugaas waxaan ku eri anigu qabiilna uma xisni qadiyadaas guudaan u xiranahay waxba hadda la idameynan maayo tuugmaahi meel baad u safraysaan waxaan ku eri anigu wadankaanaan leeyahay kanaan ku dhashay una dhashay kuna dhiman doona insha allahu meel kale uma socdaan ku eri marka ugaasku markaas fariin ah miyuu kuu keenay haddaad rabto wadan dibadda lagu geynayaa saas miyaad ka dareentay ha waxaasaa la ogol yahay waa i yiri anaaba u sheegoo ku eri ma ogoli weliba waxaan ku eri wadanka kasta wadankuu yahay hadduu qolkan soo dhex galo waxaan ku eri waa ka guuraya dawladdu si toosa ma kuu tiri wadan kale ma ku geynaa may ku dheheen iyagu way dhuumanayeen oo si un olo dalaalaba isticmaalayeen hadee wuxuu qofka hadduu gardaran yahay kumaba hor iman kare waa dhuumanayeen toosba iguma ay imaan way waxaan rabaa wax yar dib inaan kuu celiyo markii shabaabka aad kasoo baxaysay 2017 bishii August dagaal baa dabcadeeda dhex maray kabacdina waxaad isku dhiibtay mas-uuliyiintii dawladda ee Xudur kabacdina xamar baa lagu keenay muddadaa hore intaan lagu qaban ee aanad baydhabo ku laaban si aad u tartanto heshiis lagula galay miyuu jirin sababtoo ah xilligaas nin xoraad ahayd meeshuu doono mara dibadda wadankaad uga baxday waad soo laabatay baayo bakool baad ku laabatay waad tartantay xafladaad qabatay heshiis lagula galay miyuu jiray markaas aad ka soo baxday shabaab bishii August 2017 adigu warkaas waa dheer yahay hadda ma wada geli karo waxbaan ku heshiinay wax kasta oo aan ku heshiinay way ka baxay niman macruuf ku ah way ballanka baxyadu oo runtii aad macruuf ugu ah markaan baydhaba aaday macnaan dhuuman si cad baan meeshaan uga safray nin la yidhaahdo Taliya Xuseen baa joogay baabuurkiisa lagu qaado dalka lagu geeyey meeshaan tegay kadib markaan tegay ay qiimeeyeen sida la iisoo dhaweeyey iyo qaabka bahasha ay u socoto ayay warqad iga soo daba tuureen oo ay leeyihiin ma tartami karo warqadu ma ahayn warqad dastuur haysata wasiirkii amniga markaas joogay baa qoray warqad dastuur iyo sharci iyo wax ay ku fadhida ma ahayn anigoo koonfur galbeed baan ka tartamayay shuruuday dhigatay waan buufiyey waxaan uga baahnaa ma jirin intaas weeya kaasi waxa uu ahaa mukhtaar roobow cali abuumansuur oo u waramayay haaruun macruuf xasan dhegeystayaal waxaa naga xusuusinah inaan la xiriirnay madaxtooyada Soomaaliya madaxweynaha koonfur galbeed laba wasiir oo ka tirsan maamul goboleedka koonfur galbeed xildhibaano uu ka mid yahay Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna la taliyaha amniga ee madaxweynaha Fahad Yaasiin Saadiq John oo horey u ahaa la taliyaha booliska gobolka Banaadir kuwaasoo qaarkoodna aysan naga qaban telefoonka kuwa kalena aysan ka soo jawaabin codsigii aan u gudbinay ee ahaa in ay ka jawaabaan eedaha ku jiray waraysigan marka ugu horeysa ee ay ka soo jawaabaanna waan idiin soo gudbinaynaa sidoo kale waxaa VOA la xiriirtay howlgalka AMISOM sarkaal ka tirsan AMISOM waxaana
uu noo sheegay in mowqifka amisom uu yahay kii lagu qoray war-saxaafadeedkii amisom soo saartay 15 Diseembar sanadkii 2018 war-saxaafadeedkaasi oo beeniyey in amisom ay wax luga ku lahayd qabashada Mukhtaar Robow iyo u soo wareejintiisii magaalada Muqdisho labadaba. qaybta u dambaysa ee waraysigan waxaad ku dhageysan doontaan idaacadda fiidnimo. marba marka ka dambaysa waxaa sii xoogeysanaya xogaha qarsoon ee soo baxaya. haddaba waraysigan ugu dambeeyay ee hadda uu bixiyay Mukhtaar Robow Abu Mansuur waxaa laga dheehan karay xogo fara badan oo aad u qarsoona isla markaana kol horeba dadka inta badi tuhun ay ku hayeen. waayo Mukhtaar sida hadda hadaladiisa aad ka maqleyseen waxa uu sheegay in dadka sida aadka u qiyaanay inuu ka mid ahaa Cabduqaadir Shariif Sheekuna Maye, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka xilligaasna ahaa kusimaha markii uu iscasilay Shariif Xasan Sheekh Aadan. waxa uu ahaa dalaalkii ugu weynaa isla markaana dhaxda kala baxay Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo isagu balamiyay in musharaxiintu ay leeyihiin shir degdeg ah. Mukhtaar Robow Abu Mansuur waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu cadcada ee musharaxiinta. Cabduqaadir Shariif Sheekuna Maye ayaa ku suntan fadeexad, foolxumo, ceeb, isagoo xitaa uu dambeyntii ku dhisan loo diiday inuu u tartamo gudoomiyaha baarlamaanka, iska daayay inuu xildhibaan ka noqdo Koonfur Galbeed ayaa loo diiday. waata haddii ay sharaf leeyihiin kooxda Nabad iyo Nolol oo maanta isagu kula nool dulinimo meeshii ugu dambeysay. sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan dullaaliin isla markaana u kala dabqaadayay dawladda iyo sidoo kale Mukhtaar Robow sida uu yiri, kuwaas oo iyagu ugu imaanayay haddii uu doonayo in la sii daayo in uu la geyn doono wadan ka baxsan Soomaaliya. balse mowqifka iyo adeega iyo geesinimada kartida Mukhtaar ayaa ku yiri wadankan ayaan leeyahay, isaga ayaan ku dhimanayaa oo waa aan joogayaa. waa hadalka Mukhtaar laga diiwaan gelin doono taariikhda inta uu nool yahay. waxyaabaha kale uu sheegay Mukhtaar hadaladiisana laga dheehan karay inay tahay in siyaasiyiinta Digil iyo Mirafle aanan ahayn kuwo haldoora waxgarad ah laakiin ay yihiin calooshood la ciyaar iyo kuwa aanan maskaxiyan aanan wanaagsanayn. waayo dad kuwii ugu xigay ayaa ugu imaanayay si dalaalnimo ah isla markaana u kala dabqaadayay dawladda iyagoo kari kara ama awoodi kara inay si cad u yiraahdaan dawladda qofkani wuxuu ahaa qof aan dagaal lagu soo qaban una mudan yahay in si cizi iyo sharaf ah uu ku noolaado. balse waxay taa beddelkeeda ay bilaabeen dalaalnimo iyo in ay u kala dabqaadaan isla markaana ugu dambeena farihii ay ka qaadeen maantana uu ku dhaxanuunsanayo xabsi si gaar ah ay u maamulaan Fahad iyo Farmaajo.